Maamulada galmudug iyo Puntland ayaa iska kaashanaya arrimo badan oo ay ka mid yihiin ammaanka iyo weliba dhismaha jidadka qaar ee magaalada ay ka wada taliyaan maamulada Puntland iyo galmudug. Xirsi Yuusuf Barre, duqa degmada Gaalkacyo oo qaybta galmudug, ayaa bulshada Gaalkacyo kula dardaarmay inay qayb ka qaataan horumarka magaalada. Maanta waxaan halkan ka bilownay wadadii saddexaad oo ah wadada isku xiraysa 5-star ilaa Cagarweyne. Horey waxaa loo soo dhameeyey wadadii koowaad ee wadada nabadda aan u bixinay oo Cabdullaahi Ciise ilaa iyo wadada airport Galis isku xiraysa. Waxaa kaloo la bilaabay wadadii labaad, waxay ahayd midda suuqa dhexmarta oo isla schoolskan timaada 5-star. Waa mashaariicdii isku xirnay qaybtii wadooyinka. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda in schoolskii 5-star laba laami soo gashaa bilaayo. Gaalkacyo waxaan kula dardaarmayaa in laamiyaal laydin sameeyo adigoo aan canshuur bixinay, haddana nadaafadiina ilaa 5 weedaan waa dhibaato. Dadna canshuur ma siisaan. Waxaan codsanayaa dadka gasaraca dhexdheer leh oo laamiyada loo dhisay inay nadaafadda ilaaliyaan oo meesha qurxiyaan. Gudoomiyaha gobolka mudug ee maamulka galmudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye ayaa reer Gaalkacyo ku eedeeyey inaysan doonaynin horumarka Gaalkacyo. Waxaan leeyahay ha ka faa'iidaystay dadka Gaalkacyo, laakiin waxaan caqabad waxa ah wado socota oo meel walba tagi karta oo hal guri dhex taagan yahay ama hal dabakaay dhex taagan tahay oo aan la qaadi karin. Waxaan mooy jiray waqtigii hore intaan maamulka soo gelin, dadka maamulka shaqo ma qabtaan baan jiray, laakiin waxaan ogaaday in reer Gaalkacyoodku aysan rabin horumar, waayo wado socota oo la rabo dantiisa ah uusan ka fakaraynba. Wadada gurigan laba jid buu ku noqonayaa, laabi buu ku noqonayaa, lama taaban karuu leeyahay, hal mitir baan la taaban karaa. Wuxuu leeyahay halayga gabo, anigu waxaan u arkaa nasiib darro. Waxaan u leeyahay shacabka Gaalkacyood ee galmudug ama Puntland ha noqdo, ciddii wadada ishortaagta annagoo u wada jirna oo dhammaan rag iyo dumar aan u kala harin aan tilaabo ka qaado. Puntland iyo galmudug ayaa wadaagayay muddooyinkii dambe arrimo la xiriira amniga iyo horumarka magaalada Gaalkacyo oo ah magaalo kulmisa maamulkeeda maamulada Puntland iyo galmudug. Cabdiraxmaan Xaaji Saciid Timacadde, raadiyaha iyo telefishinka City, magaalada Muqdisho. Abu.